muxuu ahaay qodobka la soo saaray waxa ahaa immediate ka dalka doorasho inay ka dhacdo walaalayaal dowladaan nahay una qabateen aan nalaga qaaday deynaa nalaga cafiyay si dowlad jirtaana loola macaamiloha inaan sidii dowlad jirta u dhaqmo weynahay sax maa war yaa raalli ka ah doorashadii dadbanaad yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta qofka ku qanacsan waayo ma jiro ma arag kuleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan ad laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku ihi afisyoono lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay dadka soomaaliyeed waxaan leh walaalayaal daw ma aha in kaas la dhegaysto oo la dhegaysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aad dhisateen aad samaysateen oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adigu aad samaysateen hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada ee xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay institutionska jira aan ku ganacsanaano dalkaani doorasho dadban waa kasoo guuray u noqon maayo ilaahay idinkiis waa qof iyo hal cod waaye madaxweynaha jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraa laga keeno waa loo coday waa la doorana dadkaa doorana intaa lagu dhacay iyo hebela xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku yihaha sifaadka la bixinayaa hadafka waa waxa muhiimka ah meeshaan u socona inaan gaarno yaa muhiim ah safar dheer haddaad gelaysa inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaa turyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal laakiin haddaad hantaa turyootad gadaal u noqoto safarkii meeshaad u socota gaari maysid safaraan u soconaa safarkaan u soconaa waa qof iyo cod wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod sida nidaamku qabo dastuurka hadda noo degan qabo aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqa dastuurkeena 12 sano kahoraa la sameeyey 12 sano kahor xaaladdu dabku joogay maanta ma joogo kalsoonida dadka soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meesha waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas qof baawarka awoodda ilaaha iskale dadkaa loo celinaa dadku inay doortaan waaye war soomaaliyeey dabarka 34 sano ummaddeenna ku xirnay inaan goynaan rabnaa kuwa dabarka inuu kusii xirnaada rabo dhagihiina ha u fuurina waa dardaaran odaya dardaarankaas waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto waa gaarayna nidaamka sharciga la tashiga isqancinta isdhagaysiga annagoo wadno waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyna dalkan intaan dibadaha iyagoo jiro la fariisanay dhagaysanay hadday aniga madaxtooyadi tahay xukuumadda hadday tahay gudoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safara dibadda annagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshayn xoriyadiyaa laidinka qaadi kara qof soomaaliya oo xoriyad laga qaadi kara ma jirto qof soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto qof soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahayna ma jirto yaan laydin cabsi gelinin yaan laydin baqdin gelinin dalku wanaaggaasna wuu soo maray haddana meesha usii socdaahi wanaag badan ayaa ka jira waana gaarsiinaynaa ilaahay idinkiis.